waxa habeenimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu qabtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo bandhigga buug laga qoray marxuun Axmed Xasan Cawke, buuggaasi oo loogu magac daray hibadii galbatay. Axmed Xasan Cawke oo ahaa saxafi rag cadaaya taariikha fara badanna ku leh caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto, haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qabanqaabiyey warbaahinta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hotel Boq ee gobolka Gabiley, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba saxafiyiinta Soomaaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay haween waxgarad aqoonyahan iyo badilabeynta bulshada magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan faahfaahin ku xuseyno ee Axmed Xasan Cawke oo saddex sano kasoo wareegtay maanta kale markuu geeriyooday ayaa iyaguna jooga. Waxa sidoo kale inaga jooga saxafiyiin kala duwan oo ka socda gobollada dalka oo dhan. Buuggan waxaan bilaabay horaantii 2016 marxalado badan buugan buugga kala soo gudbay, hadday noqoto ururintiisii, hadday noqoto qorintiisii iyo tafatirkiisii. waxaan soo wareystay Canab Xasan Cawke, asxaabtiisii, hadday noqoto Cabdisalaan Hirri. Hibadii galbatay waxa uu si hufan u qeexayaa ugana waramayaa bogoggii taariikheed shaqo bulsho ee uu lahaa haldoor saxufi wariye Axmed Xasan Cawke, kaas oo dad badani ay ku macneeyeen inuu ahaa mucjisadii saxaafadda. Geeridii aabahay maalin baan xasuustaa, uu aabahay su'aal weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "War Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabo, waxa ugu wacan galley iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tiri?" Kii dambe ayuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Aabo, wax la beerto waxa ugu wacan bulsho iyo kaalintuu kaga jiray juhdigii uu lahaa." Soo koobi karo taariikhda Axmed oo ninka buuqa qoray, horta aad baan ugu mahadinayaayo. Waxaan umaynayaa inuu noqonayo kii ugu horreeyey Axmed danin ilaa 100 buuq loo qori karo weeye taariikhdiisu. Hallana marxuunka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Run ahaantiina mar kastoo dida dhegaysana sawirkiisu soo galabo waa loo faataxaynayaa. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariistay Axmed janna firdowsi Allaha geeyo eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegay intuu abtiga u haya intuu dhalayna samiriyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waxaan odhan karaa Hee Xasan Cawke walaaladii iyo caruurtiisa kamuu bixin, wuxuu ka baxay dhammaan gaal iyo muslim bahda warbaahinta. Calin gooni u ahaa maalin maalmaha kamida kuli talaysii Axmed Xasan Cawke wuxuu ii sheegay inaan dadka dulmin iyana cadaalad sameeyo. Nimay dahatay hooyaba wad baan laga dabaalayne, rabagay dunuubtaada dhaaf kaana wada daahir inta loo daraadiyo ilaah kaama dhiga dayro. Waxaan isugu nimi baroordiiq aynu u dhigeenno Axmed Xasan Suufi Cilmi Axmed Xasan Cawke. Waxaan ku dardaarayaa un qoraalka in insha allah uu taxano noqdo. Wuxuu ka mid ahaa haldoorkoodii ama waayeelkoodii saxaafadda ee aan saxaafadda ku soo gaadhay, ee runtii ahaa qof lagu daydo ama saxafi lagu daydo saxafiga ugu qiimaha badnaa. Qaniimada keliyata ee ay saxaafaddu leedahayna runtii ay tahay magac iyo maamuus ay bulshada ku leeyihiin. In Axmed Xasan Cawke runtii aan u aqoonsanno halyay saxaafadeed, isla markaana aan u qabanno sanad kasta inaan xusno, ur ahaan iyo bahda saxaafadda runtii annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaana ganacsatada gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, inaanu samayno iskuul loogu magac daro Axmed Xasan Cawke oo lagu qabto runtii tababarada saxaafadda. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad halkan uga mahad celiyo bahda saxaafadda Gabiley. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan aad iyo aad uga mahad celinno qoraaga da'da yar. Waxaa sifooyin aad iyo aad u qiimo badan oo inuu qofka bini'aadamka lagu arkaa yartahayba Axmed aynu dhammaanteen markaat uga nahay. Muhiimaddu waxay tahay inaynu sifooyinkaasi isku dayno inaynu kaga dayanno. Axmed ku dayasho badan baa ayuu inaga mudan yahay. Hibe Ilaahay u siiyey, wuxuu kaloo ku fiicnaa barnaamij isagoo wada ayuu 2 saacadood ama 1 saacadood dadka madadaalin jiray. Dunida uu ka baxo ay u noqdaan astaamo wanaagsan oo lagu xasuusto. Anigu muddo dheer baan idaacadaha ka maqli jiray, muddo dheerna araggiisaan arki jiray. Nasiib wanaagna jid dheer baa la maray. Waddo dheer markii la dhisayay jidka ceer gaabo, Axmed Saciid Cawke wuxuu ahaa dadkii u hibeeyey tacabkooga iyo codkooga inay ku beeriyaan jidka dhismiis. Waxaan xasuustaa ceer gaabo annagoo joogna buu beerta weyna ceer gaabo wuxuu ku yidhi,
anigu ma xoog weynay sida Cabdisalaan Hereryo ee garab jooga mana hanti badni laakiin jidka ceer gaabo dhuntaydaas aan ku dhisaaya xana aad iyo aad runtu u bogaadinaya saxaafada qaybeeda kala duwan saxaafada gobolka Gabiley iyo saxaafada meesha fog uga timid ee ina tusay isku xidhnaanta iyo walaalnimada dhexdooda ka dhaxeysa ee wartabin ka badan ee walaalnimo iyeynay xasuusan karaan cidooda ka baxday qiimaha leh in uu noqdo munaasabada Allah uu ka xariisto marxuumka Axmed Xasan Suufeelmi aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad uga jirteen maamulka marti sharafta uqaasha haweeweynaha dhalinyarta iyo weliba saxaafadda madax bannaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan mar labaa ku mahadcelinayaa dhammaan barti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu timiday munaasabadani sidoumadii saddexaad ee ka soo wareegta waa Khalid Maxamed Taahir telefishinka caalamiga STN gudaha magaalada Gabiley.